kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaalada magaalada laasacaanood oo weli dagaal uu ka soconayo iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo kala jebiyey beesha garxajis iyadoo beesha ay ku kala qaybsan tahay go'aanka muuse biixi ee ah in odayaasha dhaqanka beesha isaaq ay la kulmaan garaadada sool sanaag iyo cayn ee ku sugan magaalada laasacaanood wararkii ugu dambeeyey xaaladda kala qaybsanaanta ee soo food saartay beesha garxajis iyo shir kale oo barbar socdo shirkii hore ee beesha garxajis ay ku yeesheen hargaysa ayaannu idiin soo gudbin doonaa intaanan gudagelin faahfaahinta wararkan haddii aad ku cusub tahay jhanalka daawade nugu soo biir oo sabskribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkaan soo gelinno aynu ku bilownee daawadayaal madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxa uu kala jebiyey beesha garxajis iyadoo beesha garxajis qayb ka mid ah ay ka hortimid baaqii muuse biixi ee ahaa in odayaasha dhaqanka beesha isaaq ay tegaan magaalada laasacaanood oo ay shir la soo yeeshaan garaadada beesha dhulbahante ee s s c oo ku sugan laasacaanood si xabad joojin labada dhinac ay u hergesho dagaalkana loo joojiyo shir ay isugu yimaadeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha garxajis ee somalilan amda beesha isaaq ayaa waxa ay kasoo horjoosteen go'aamadii ay horey ugu dhawaaqeen garabka kale ee kasoo jeedo beesha garxajis odayaashaan oo ku shiraya hargeysa ayaa waxaay ku eedeeyeen garabkii kasoo muuqday warbaahinta bayaankii ay soo saareen ee loga soo horjoostay muuse biixi inay yihiin kuwa ay soo saareen guddiga gacan libaax ee garxajis ee xisbiga waddani war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka garabkan kale ee beesha garxajis u qabsoomay ayaa lagu sheegay inay raalligelinayaan ummadda somalilan qodobadii laga soo saaray ee lagu xusay magaca beeshana ay ka raaligelinayaan salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka beelaha garxajis ee samataliska ahi waxa ay raaligelinayaan ummadda reer somaalilan qodobadii ay soo saareen guddigii waddani iyagoo adeegsanayo magaca garxajis oo ay kaga soo horjoodaan xal uraadinta dagaalka sokeeye ee ka socdo laasacaanood ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay garabkan kale ee taabacsan muuse biixi oo ka tirsan beesha garxajis waxaa kale oo lagu yidhi war-saxaafadeedkan shirkan wuxuu caddaynayaa shacabka reer somalilan in aanay guddigaasi ku matelin beelaha garxajis qodobadii ay soo saareen waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin cid kasta oo ku howlan sidii loo joojin lahaa dagaalka laasacaanood islamarkaasina ka shaqaynayo sidii nabad buuxdo lagu soo dabaali lahaa dadweynaha ku abtirsado beelaha garxajis dagaalka ka socdo laasacaanood waxay kala mid yihiin ummadda jamhuuriyadda somalilan iyo cid kasta oo nabadda jecel ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka beesha garxajis waxaana ay shacabka iyo cid kasta oo danaynayso nabadda gobolka ay sheega inay u xaqiijinayaan in ay qayb ka yihiin ergada nabadda ee ka kooban odayaal dhaqameedka somalilan ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi uu ku istaagayo sidoo kale waxay sheegeen in garabkii soo saaray bayaanka ay yihiin xisbiga waddani sidaasi darteedna wixii gef ee meelkadhac ka yimaado eedayntooda dusha loo saarayo xisbiga waddani sida ay ku yidhaahdeen warsaxaafadeedka ay soo saareen salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradkani waxay tacsi u dirayaan ayaa layidhi intii ku dhimatay dagaalka laasacaanood waxaana ay u ducaynayaan intii dhaawaca uu soo gaaray rabbi ha u boogadhayo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka garabkan beesha garxajis ee sheegay inay taageerayaan muuse biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba odayaal dhaqameedka kale ee beesha isaaq oo ku baxay xiisada laasacaanood deminteeda ugu dambayntii waxa ay guul u rajeeyeen ergo ay sheegeen inay isku xilqaantay xal uhelidda sidii laasacaanood dagaalka ka socdo loo qaboojin lahaa waxaana ay sheegeen in beesha garxajis ay ku jiraan odayaal dhaqameedkaasi xogo aanu helnay ayaana tilmaamayaa in shirka jaraa'id ay qabteen odayaashan uu ka dambeeyey muuse biixi oo si weyn ay u taabteen go'aamadii ka soo baxay garab ka mid a beesha garxajis muuse biixi ayaana ku guulaystay inuu kala jebiyo beeshan garxajis isagoo garabka ka soo horjoodo ku shaandhaynayo xisbiga waddani oo kol hore heshiis kula galay madaxtooyada si jawi nabdoon lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan laha sacaanood muuse iyo xukuumaddiisa ayaa dhowr jeer hore sheegay in xiisadda laasacaanood ay ku wajahayaan wada hadal islamarkaasina ay u dirayaan erge dhaqan oo lasoo fariisto garaadada dhulbahante ee ku sugan laasacaanood arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale maanta dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada laasacaanood kaasi oo u dhexeeyo ciidamada somalilan iyo kuwa shacabka ee s c wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ay soo duqeeyeen magaalada laasacaanood ciidamada maamulka somaalilan waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay aagga saldhigga goojacade xisbiga himila qaran ee uu hogaaminayo shariif sheekh axmed oo ah madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray warqad uu kaga soo horjoostay waxa uu ku tilmaamay muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga himilo qaran ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xisbiga uu ka soo horjeodo muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk inay ilaaliyaan sharciga islamarkaasina ka fogaadaan tallaabo kasta oo muddo kororsi ah waxaa maalmahan la hadalhayay soo jeedin ku aadan in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk soomaaliya iyadoo arinkaasi loo gudbiyey baarlamanka dhowaanna la filayo in dood laga yeesho xisbiga sheekh shariif ayaa tooshka ku ifiyey qorshaha xasan sheekh dowladiisa ee muddo kordhinta lagu samaynayo hay-adaha dowladda qoraalka ka soo baxay sheekh shariif xisbigiisa ee himilo qaran ayaana lagu bilaabay sida la wada ogsoon yahay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay ku dhisantay heshiis bulsho oo dastuurka kumeelgaarka ah kaasi oy ansixiyeen siddeed boqol labaatan iyo shan ergo soomaaliyeed oo kale matelayay gobolada ka kooban tahay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed heshiiskaasi bulsho ee dastuurka kumeelgaarka قضب كيسا أفراد فرقادة كوباد إيه وليبا فرقادة اللباد وحاو سعاد حيا سرين تا إيه هوغان سنك الشرعيق مدحوينها دا أي أي دا جمهورية دا فدرالكا وإلا ليها قدقن كدستوركا دستوركا أيا لغو من لقران سيدوك كل حزبيق الشيخ شريف أيا شيغي إن سيدا قعد قضب كل إيه كوميلغاركا جمهورية دا فدرالكا muduxileedka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda labadiisa gole waa afar sano oo ka bilaabanayso maalinta la doorto ama la dhaariyo xubnaha labada gole sidoo kale muduxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda waa afar sano oo ka bilaabanayso maalinta la dhaariyo madaxweynaha sida ku cad qodobka sagaalaad ee dastuurka ku meelgaarka waxaana xusid mudan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk dhammaantood ay ku dhisan yihiin dastuuro u gaar ah maamul walba kuwaasi oo wada qiixayo muddada xilhaynta golayaasha dowlad goboleed walba xisbiga himilo qaran ee sheekh shariif uu madaxda ka yahay ayaa sidoo kale sheegay in ayaan daro weynay tahay in si baal marsan golayaasha dawladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qodobada ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda u siiyey inay mathalaan ama ay hogaamiyaan bulshadooda waxaa marna aan suurtagal ahayn bay yidhaahdeen caqli ahaan iyo sharci ahaanba golo la doortay in isagu uu sameeyo muddo kordhin haddii ay timaado baahi ah in wax kabeddel lagu sameeyo qodobada dastuurka oo taabanayo mudaxileedka hay-adaha dowladda wax kabedelku wuxuu dhaqangelayaa mudaxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan ama conflict of interest ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga sidoo kale qor-aalka xisbiga himilo qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu aaminsan yahay in fikradaha kororsiga muduxileedka ay aas-aas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay qabaan no qaar ka mid a hogaamiyaasha inaan dib loo dooranin waxaana habboon in hoggaanka dalka heerarkiisa kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda ayna xoogga saaraan in mudaxileedka la doortay ay qabtaan waxqabad la taaban karo ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale xisbiga himilo qaran ayaa sheegay inuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada baydhabo afartii bishan labaad labada kun labaatan iyo saddexda uuna garwadeynka ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda una dhexeeyey madaxweynaha dowladda koonfur galbeed iyo midooda musharaxiinta koonfur galbeed waxaana xisbiga uu sheegay in arrintaasi gogol xaar ay u tahay muddo kororsiga ay damacsan yihiin hogaanka sare ee dowladda federaalk ifaafaaladeedana hadda uu ka bilowday golaha shacabka oo gudbiiyey soo jeedin ama muushin ay ku raadinayaan muddo kororsi xisbiga himilo qaran ayaa sheegay in isagoo ka duulayo sarraynta sharciga iyo dhowrista xeerarka u dejisan jamhuuriyadda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gebi ahaanba ay ka soo horjoodaan muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee magacii la doonaba ha loo bixiyee waxaana ugu baaqaynaa madaxda dawladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi karo jahwareer iyo qalalaasa siyaasadeed sidii horey loo tijaabiyey ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga himila qaran xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay dowlad dhiska soomaaliyeed in uu marayo marxalad adag una baahan dhowrista heshiisyo bulsho adkaynta midnimada iyo waajibaadka ummadda soomaaliyeed ayna laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi karo in dalkan dib uu ugu laabto xasiloonni darro colaadeed iyo burbur ku timaado hay-adaha dowladda ugu dambayntii xisbiga himinlo qaran ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in mudnaanta ay siiyaan shaqooyinka hortabinta u leh qaranka soomaaliyeed sida qabiyatirka dastuurka iyo xoraynta dalka iyo wixay la mid ah waana inaan dalka loo horseedin hubantila'aan siyaasadeed iyo in lagu mashquulo halganka loogu jiro ladagaalanka argigixisada iyo dayn cafinta ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga himilo qaran ee uu madaxda ka yahay shariif sheekh axmed ugu dambayntiina daawadayaal faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta laamiyaraha zoobe ee magaalada muqdisho qaraxa ayaa la sheegay in lagu xiray gaari nooca raaxada oo marayay halkaasi waxaana uu ku qarxay isbitalka aadan cadde sida ay sheegeen dad goobjoogayaala ma caddo shakhsiga watay gaariga la bartilmaameysaday qaraxa balse waxaa goobtaasi gaahay <gumpp> ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xihay waddadaasi ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaan waxaana sidoo kale jiraa burbur soo gaaray baabuurka lagu xiray miinada sida ay muujiyeen sawiro laga soo qaaday qaraxa dhanka kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka xaaladda ayaa deggan waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada laamyaraha zobe oo ay ku yaalaan xarumoha yadeed isbitaalo iyo jaamacado qaraxaan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay zobe kuwaasi oo ilaa iyo hadda saamayntooda laga dareemayo waddadaasi maadaama dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaasi weerarkan cusub ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darro ee ka dhacayo gudaha caasimadda kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kordhay si kastaba kooxda al-shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay caasimadda markii lagu jebiyey inta badan dagaalada culus ee ka socda koonfurta iyo bartamaha guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen tan intaannu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaannu haatan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgeli